xisbiga cadaaladda iyo midnimada ee UCT ayaa isu soo bax ballaaran oo qayb ka ah ololaha tartanka doorashada xisbiyada ee madaxtinimada Soomaaliland maanta ku qabtay degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool. Isu soo bax ballaaran oo markii uu horeeyay isu soo baxay shaqada ee faraha badan ee isugu yimid garoonka iyagoo ka tirjumaya xisbiga UCT talaadka bacdi aniga waad garanaysaan waxaan ahay caaqilkii diiday inaanu geli kulmiye markaa kuuri kale kulmiyaadi maadin waxaan xisbiyada kale u sheegaynaa iyo qoriga iyo faanka middax aanu waxba goyn mar labaad waxaan leenahay qoriga iyo qabyaaladu waxba ma gooyaan waa wax gooya qaraanimada qalbiga san ee aanu qaadanay ee ka xisbiyada ee xildhibaanka waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha degmada Xudun soo baxa ballaaran ee xisbiga UCT ay ku muujinayeen awooddooda iyo weliba sida ay kalsoonida ugu hayaan codkan ay markaasi u siinayaan xisbiga UCT ayaa waxa uu qayb ka yahay tartanka madaxtinimada ee xisbiyada ku loolamaya xilka madaxtinimada ee Soomaaliland. Maxamed Cali Faarax, Soomaali News TV, degmada Xudun.